caruurta ugu badana norway ku jiraan waa soomaalia ingiriiska waa soomaalia maraykana iska badaa isbuuii dhawyto dadku isku dilay ilmahan aad celinysaanad geynysaan wadankii dhaqan celis u geynysaan ruwaayada ah oo beenta ah ee waxba ka jirin ead uga soo tegaysaan waxaad abuurteen bbd dhib kale usii abuurte isagoo awal dhib ku jiray oo dhibtii caydiisii aabihii iyo caydii hooyadii maqlayay dhib ku jiray ayaad usii geyseenmeel kale ayda ka socota iyo waxa ka socda aadan imaajin karan karan marka khaladka ugu weyn waa annaga waalidka iskale ha ku marmarsionin ilmihiiba halaabay ha ku marmarsiocommnitwaxaan idii sheegayaa on huba haddii communitigu isku yimaado rivate school samawa maqlaa l g b q ssa samena bababa hindido kuma dhacdo yuhuudi kuma dhacdo cidaha kale kuma dhacdo wadamo fara badanoo sameyn ba ku dhacdo maa carabta detroit kuma dhacdo maxaa yeeley waxay samaysteen private schools boqol boqol dollar ba isku sa waxaa laii sheegaya ohio colombos business e yerly soomaalidu waxay soo xireysaa two point five billion dollar yaasan kuugu celiyo two point five billion dollar industry way soomaaligu iska daa minnesota

private-kaaga u yay yaa khaldan soomaalida waxa laga keri lahay wer community aam siyaasad ahayn samaystaa oo iskuulaad samaysta toban masjid baad dhiseysaa hal masjid baa idinku filan iyo toban iscuol halkaasoo ilmuhu kusoo kori lahaa toban masjid xaafad wal ai reer walba masjid uma baahni runta marka laysku sheega wy runta ilmuhu waxay ka dhismaan iskuulaadka yaryar ee brivateka ah ad geysato soomaaligana aad ku barayso ingiriiskina aad ku barayso luqadihii kalena aad ku barayso iyo xisaabtii wixii ahlan wasahlan wadaagayaal kusoo dhawaada barta mahad cabdulla ku leeyahay youtube-ka nago xoogama saarno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatae sooyacasooyaacayda waxaan inta badan xoogga saarna arimaha bulshada hadaad soo oraneyso barnaamijka mahad cabdulla madafacaya waxaan idka codsanayaa waa facebook iyo youtube-k ina folow iyo sabscribe unoqoto runtii aadna waan kaaga mahad celinayaa waagayaamaducayagamaanta waxa we waxaanu inta badan maqlnaa dhaqan celis iyo caruurti baa nagu xumaatonu dhaqan celinaynaa oon wadankoodii ay aabahood iyo awogood ay ka yimaadeen ayaanu u celinaynaa qaar waxay yiahdan afkaan soo barayna aar waayyian diinta iyo dhaqankaan soo barayna haddabaan is weydiino bal ma jirah wadamadan ay ku korayaan ee gaar ahaan galbeedka inta badan ma waxa gar daran oo khalad kale waalidka mise caruurtan halkan lagu dhalay ayaa khalad leh ma waxa khalad leh caruurahan tirada badan le layska dhalayo mise waa khalad leh waalidiintan kala tegay markaa haba yaraatee aan wada shaqeyna ka dhexaynin hadaba maxay ku dhacday in caruurta qurbaha galbeedka ku dhasha ay noqdaan caruurta ugu fara badan ee weliba quraan akhriska ah kuwa ugu wanaagsan hadday kaa tahay qur-aan baan soo barayaa mala socotaa tobanka wadan ee galbeedkan aanu joogno tobanka wadanba waxaa masalaa toban soomaali asalkoodii kasoo jeedaan oo qur-aan xafi ah dhammaantoodba waddanka norway labadii kun iyo sideed i tobankii kaalinta koowaad ka galay carabaha wuxuu ka socday marka la eego tartanka qur-aanka dunida nomber one waxaa ka galay wadanka norway nin soomaaliya hase yeeshee maalina mu arag wn wadankii maalina mu arag saasoo kale finland saasoo kale north ameerica gobolada markay tartamayaan kontonka stateba soddon kamid a soomaali asalkood oo weligood arag ayaa masasha hadaba taasi qur-aan baan soo barayaa inta badan waxay dhalinyarada markaa norway arkay caruurtaah wa wada kulligood qur-aan xafi hadday noqoto dhaqanka wadankan u ku dhashay ee uu joogo waainu qayb kamia dhaqankiisa bartaa laakin anigu muhiimada aan ku doodaa wa dhaan celis baansoo barau celinaa wadankii waatan ugu daran ay soomaalidu isticmaasho inaas waxaan ogahay wadanka in inuu kaga wasaqsan yahay marknoto aflagaadada cayda hooyada cayda aabaha cayda dadka dhalinyaro fara badanoo la celiyey oo la yaabay baa jiray oo oranaya iskuulaada nageeye iyo malcaamadihii nologu daray aflagaadada iyo cayda ka socotaa marnaba kamay dhicin galbeedka aana ku noolnahay ans weydiina hadaba yaa mas-uulkaa abahooyo waxaad ogaataa habeene badan inaad u qaawanayd inaa imaa ilmo ilaaa ku siiyo yes adiga kuligeed in loo wada qaawanaa in ilaahay ilmo ku siiyo taa macnaheedu maaha kelmada waxa jirta runtii ay mislading ah isticmaalaan oo ah iska dhal ilaahay baa korine yes iska dhal w ilahay inuu korinayo waa wax macquula waa wax saxa waa wax aan ka taagneyn laakin sidan u isticmaalno maaha iska dhal ilahay baa korine iska dhal maxaad u dhali weyda iska dhal iska guurso ma garanaysaa ilahay ka sokow adiga maarata mas-uuliyada koowaad waa adiga labadan qofood layskuma qorin nhooyadii iy aabihiiba hadii fikradu noloshii ay ku mdoobeen socon weydo waxa mas-uuliyada ilmuhu ma aha marka ilmaha inla dayaco oo oranyso hadii aan masuuliyadii mreerkaygaankala tagnay ilmahana waan tuuraya labada waalidba khalad ka koowaad iyaga iskale caruuraha ubadan ee qurbaha lagu dilo ama isdila waa wada soomaaliya maxay ku dhacday dadka hindida ka soo horjeeda nigeriada soo ojeeda wadamada kale inayna isku dilin sida soomaalida maxay ku dhacday infuriinku ciiddaa ka bato ma sistamka markaa wadamadan aan joogna cayraha iyowaa ku dhiirigeliyauna ku dhiirigelin masstamkaas kaldan mise anaga ayaa tmw ka dabe ee dunida loo soo qaxay ee sstem cusub aanu nimid hadaba tan weye tan ugu daran doona inn ka wada hadalno caruur farabadanoo dib loo celiyay marky soo noqdeen gaandi

si kastood uga tagto reerkaaga aad u kala tagtaan mas-uuliyadii ilmahaaga adiga mas-uulka ah ilmahaasi waa innocent ilmo yaroo guriga joogood adiguna hooyo ood aflagaadaynaysooo oranayso kii xumaa kii doqonka ah kii waxba tarayni ee social mediah inaad soo fariisato ay maqlayso ama uu maqlayo dhanici caruurtii caruurtaas caqli fara badan bay leeyihin way arkayaan waxaad samaynayso waxayleyii wy hooyaden aabahedu cayn si kastu aabahu guriga uga maqan yahay uu idyeed yahay uu doqon yahay stubid hoo rai isticmaalayahay hadana ilmahaas way jecelyihiin aabahood y aabahoodkaa stubia ee doqonka ee sidaas kuma hor cayn kartid masuuliyada adiga iyo isaga waxay aasu qabtaan gooni isu taga lknsocial media soo fariisanayaa

la dagaalanto adigiyi odaygaagii ama odaygii adigaaguba ay aflagaado xuni afkiina ka soo baxayso isaguna wuxuu qarinayaa wax alla wuxuu qalbiga ku hay u idin sheegan lahaa halkan uu gelina uku koraya tii aabahay caynaysa hooyanimo kuma arkawu aroalaadyna social media mar gaaaadnaa yar wa wuxuu noqonaya isuulkin wuu ka dhacaya maxay guriga dhibta ka taagan ugu weyn ood idinku masashen oo diku maow waa oranaysan ilmihii way naga xumaadeen ilmahii lama celin karo ilmaha firso caruurta lala heshiiyaa ee lala sheekeystaaam hooyo keligeeda wuu ka fiicnaadaa ilmaha aadan la sheekeysano weliba aad ku dilayso waxaad kula hadlayso gardaradu waa waalidka

iyo aabaho hadee ay kala tagaan o odagu yiaahdo wax walban ku kala tagnay waaan doonaya ilmaha inaan ka warqabo ilmihii inaan la saeeyo isukla ey wabarais sortiis wiiio danigoltdigoo ka tegay ayaa hadana waxaa muhiima imaha innocentiga inaad ka warhayso lakin hadaad tirado kelmadii soomalig hadii aaniyada nacay caruurtana waa nacay waa kelmadaha ugu xun ee ilmahan inosentiga ah eedan adigu ilmahaasi dembi ayna lahayn adigo adu geysateen magaransa way jiraan hoyoyin badal dadaalay oo boqolaal oo iny arkeen dhibkiisiywuuiakatg dhexdu xratay o caruurtedina useegtay la sheekaysatay tiri ab naga tegay nigaintar tarotwaagayaa materialbaa dunidan ka jira maaha sidii naga iyo uwi ataanaga dambeyeyjielashii aaasagaakii dad macquulay ahaayeen oo garanaya ujeedada laakin iminka shan caruure lix caruure lixdaba waxay kaa doonayaan iphone fourteen ayuu doonaya wuxuu doonayaa nike wuxuu doonayaa xaggeed uga awoodaa markaa xaggey markaa ka keenaya kuwo marocan o streetka jooga markuu arko u ninkan rafaasan o xishoonayo hoos u hadlay ku oranayaa

habeena baa u qaawanad markaasad leeda weliba ilaabaa masruufay iska dhala antan iyo lidan iyo todobaa aad dhalaa waba idi trmo uwe ku jir caruurgu banorwy ku jir wasomanomarna badabdhawdau isu dilay ilmahaaad celid geyna wadnki dhaan celis u gey ruaayaah oo beentaa ee waxba ka jirin dugasoo tga wbr baad dhib kale usii abuurta isagoo awal dhib ku jiray oo dhibtii caydiisi aabihii iyo caydii hooyadii maqlayay dhibku jiray ayaad usii geyseen meel kaleo cayda ka socota iyo waa kasocda aada imajikarn karn marka haladka ugu weyn waa anaga waalidka iskale ha ku marmarsiyoniimhalabyan kusoaa wey

waxay sameysteen private schools <laughs> boqol boqol dollar bay isku sae waxa laii sheegayay ohio colombos business ee yearley soomaalidu waxay soo xareysaa two point five billion dollar yasan kuugu celiyo two point five billion dollar industry way soomaaligu iska daa minnesota

rvateag uu uicymeelaaa wax wanaagsan inkasto public ay ku xiran tahay xaafadaha aad degen tahay mareynkan tusaale kaga soo qaada ay ku xiran tahay dhibta weyn haddana laba point iv billion industry baanu nahay waxaan ka hadlayaa ohio keliya hadday noqoto islaanta diraca iibinaysa trglh haday nooto maayada haday nooto waa jira geerasho waaweyn o soomaalidu leedahay mlaain busines m serme ykhaldan somalid waa laga kri wer community siyaaad ahansamasa oo isuulad sam toban masjid baad dhiseya hal masjid baidiku filan yo toban u hakaas ilmkusoo kortoban maji xaafadreer walba masjid uma bani runta marka laisku sheegaw runta ilmuhu waxay ka dhismaan iskuulaadka yaryar ee brivateka ah ad geysato soomaaligana aad ku barayso ingiriiskina aad ku barayso luqadihii kalea aad ku barasoiyo xisaabtiwi waaad soo u yeeran kartaa ninka ugu ladan ee waxbarashada ugu fiican waxaan igu maqaala ama rumasa maa rumaysani haddaad isku tagtaan lesy sadex boqol o familba isku tagay min laba boqolo dollarbay iska qaad ama min boqol dolar bay isa qaadeen waxay noqonysa intaa macalinka ugu wanaagsan ee africa jooga nairobi ama hargeysa amaxamar jogama jabuuti jooga ayaad adigu keensan karwonsotymacalin basaboorkiisi soomaaliga aha ayuu ku imanaya

oo toban talaaba isu jira kana kan aanu gelin oo soomaalia toban talaabo ko laba sagaal toban hadana isuma galaan hadday iscool ka dhigi lahaayeen hal masjidna haysan lahaayen maasha alla waxaan idinku daalinawaa kaladka waalidkaas kaleh dada wabaanalaga baa united idikoo siyaasada ku kala duwan war cid siyaasad ku heshiisaa malaha